kumra ka socota golaha amniga qaramada midoobay ee Soomaaliya dhawaan ka bilaabay baaritaan ku aadan xakamaynta isku gudbinta hubka sharci darada iyo habka dawladda Soomaaliya ay u maamusho hubka gacanteeda soo galaasi looga fogaado in hub uu gudbo kooxaha ka soo horjeeda xasiloonida guud ee Soomaaliya kadib markii Soomaaliya ay dood sharci ah ku dalbatay in laga qaado cunaqabteynta hubka oo kamid ah sababaha keenay in militaryga Soomaaliya oonan ku guuleysan soo afjarida dagaalka Al-Shabaab oo 15 sano jirsaday maadaama xayiraada 30 sano saaran ay ka hor istaagtay helitaanka hub iyo gaadiid ku haboon dagaalka ka jira gudaha Soomaaliya waxana Soomaaliya ay si cad u muujisay in go'aannada golaha amniga qaramada midoobay ee muddo kordhinta xayiraada hubka in aan loo marin wado sharci ah iyo cadeymo loo xeerin karo in xayiraada hubku ay sii saarnaato Soomaaliya qaraarka tirsigeysu uu yahay 2007 ee cusboonaysiinta xayiraada hubka ayaana ku guul dareystay in uu soo bandhigo cadeymo muujinaya in hub dawladda Soomaaliya la siiyay ama ay soo iibsatay uu gudbay Al-Shabaab ama jiritaanka dagaal sokeeyo oo waqti xaadirkan ee ka socda gudaha dalka arrimaha soo ahaa kuwa kaliya ee golaha amaanka uu cuskan karay soo rogida xayiraad cusub goluhu kaliya waxa uu sheegay qatarta hub si sharci darro ah ay dawladda Iran ugu soo daabusho Soomaaliya iyada oo soo marsiisa badda cas iyo in Al-Shabaab ay dhaqaale badan ka hesho dhoofinta dhuxusha arintaas oo daboolka ka qaaday in xayiraadu ay tahay mid ku dhisan siyaasadda danaha reer galbeedka ee Soomaaliya waxana taasi ay keentay in laba ka mid ah shanta quwadood ee adduunka ay ku gacan sayraan qaraarkan dawladaha Shiinaha iyo Ruushka oo ka soo horjeestay cusboonaysiinta xayiraadan hubka ayaana hoosta ka xariiqay in aan lahaynin cadeymo muujinaya in dawladda Soomaaliya ay dayacday hubkeeda ama ay si toosa u siisay kooxa qaswadayaal loo aqoonsan yahay taas oo ansax ka dhigi lahayd cusboonaysiinta xayiraada hubka ee saaran muddada dheer Soomaaliya haddii kala aragti duwanaan ay soo kala dhex gashay qaar ka mid ah quwadaha caalamka sidee ayay ku sii jiri kartaa cunaqabteyntan cusub ee lagu soo rogay Soomaaliya sideese loogu kalsoonaan karaa baaritaanka ay sameynayaan xubnaha quburada ee golaha amaanka uu xilsaaray Soomaaliya aqoonyahan injineer Xasan Saal Xasan oo ka jawaabaya su'aalahaasi ayaa sheegay in go'aannada golaha amniga uu afduubtay Mareykanka oo doonaya in looga dambeeyo arrimaha Soomaaliya ee military ahaan iyo siyaasad ahaan intaba waxa uuna qabaa in xayiraadan hubku ay tahay mid lagu curiyaaminayo soo noqoshada awoodda ciidan ee Soomaaliya ee dawladda New York anaga wax go'aanka imaanahayo ayaa dalka Soomaaliya hortaagan ma ahan go'aan sharci ah oo United Nations-ka xaqiisa ka yimid ama United Nations-ku ay isticmaaleen Soomaaliya lagu ma dhaqayn wax international ah oo United Nations-ka ka soo baxay waxaa lagu dhaqay wax reer galbeed ba lagu maqoonaynay waa maqoonis xoog lagu sameeynay ayaa lagu hayaa cunqabateynta adduunkana kama jirto cunqabateynta Soomaaliya lagu hayay meel adduunka lagu qabtay ma soo marin hore uma soo marin haddana waxa weeye sababta ay ku soo noqon karto Soomaaliya oo ay qonqoteentaas looga qaadi karo waxa weeye hadii si sax ah loo sameeyo oo gudigaasi ay warbixintii ogaadaan in hubka Soomaaliya soo galo uu ka soo galo dawladda xuduud la leh Soomaaliya oo aan wax ka waardiyeen haytirin ilaa ciidankii lama dhisid ciidankeena ma la ogaro in la dhiso hubna lama siin waxa weeye marka doomaha soo galaya ama moojeeda baawurta ka soo gelinayso waa xuduudda Soomaaliya xaqiiqadu waa saas weey laakiin gacanta Soomaaliya ee dawladda Soomaaliya ama ciidanka Soomaaliya hub gacantooda soo galay ma aysa sabaynin in qorqoteynta taas baan horistaagi karto wax ciidanka inta soo galay ciidanka dib uga noqday oo ay ama Shabaab qaadatay ama qoloyinka kaleeto oo dagaalka dagaalada ka wado ama danka kala Colonel Aden Rufle oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka militaryga Soomaaliya ayaa qabaa in dawladaha la dariska ah Soomaaliya ay si sharci darro ah hub ugu soo daabulaan dalka kaasoo ah hubka sida tooska gacanta ugu gala Al-Shabaab in hadii hadda hub gacanta cadaw uu galayo cadawga waxa abuuray dawladaha Janeebiga ah tusaale bilihii June 2020 iyo January 2021 inta ka dhaxayso kontan kuna qoray dawladda Kenya ka bixisa gobolada Jubbaland meesha Halbeenada dhamaantood kontanka kuna 54 kamid ah waxay u gudbeen ururada xaq jirka ah
شن كونه قلوا حيكب حساب بانيوري ماشي اللي يراده ودموي كمان دارا يا بلد حوايس كجلان تضرب كونه قلوا حيكب حساب ماشي اللي يراه كونتون الدقمة دا وشير يدقمة دا بار دارا إسكا جلان عاوزكورن دولي كيدا لابا إيا طوان كونه قلوا حيكب حساب ديغان كدوبلي الدقمة دا أفمدو لما نارك حساب عن توقرين إن روش كو حولي هاي تاريخ دا عيدان السوماري هاي لاد هاي بقول كي شن يساقاشن إيا هروي يوحن كهالي إنا ساقا إسكالة الدون كا انتي ساكالة شنبو يالانا يا تاينو هنا ديبوريسكي سوماري غايب في عمبو كاها انتا انو غايا نوغو يا انتا انفعال صدو يغو هرهيسي مركا لبدا الدولة دول بو حير واناكسان يحرير واناكسان باي غاران كا سوماري يقول هاين قولها أمانكا قرام مدى مدبا وحا او أمر كوبيحي إنه القلد ديرادة لقفلي يبادة عربيا سي قعن كبيرشي يحيباها الصومالي يسي اللوغور تقو قلقل كوبكا قرح يدا يدوفين تدوحوشا هدبا الصومالي يميالان كرتا حلوفاشينها يقروشكو أي هجاميان أو كعاوي يهليتان كوبكا يدسمها عيدا مدى انجينير حسن سهل أي مركلك جواب إيا شنت الدولة ذا وماشي كشرت الله بد الدولة ذا كم ذنا سسحة هاي سومالي قدونا هيا إني موجة دعونا قبتين تعلق قاب وحوي دولة دراشكا وسومالي لا هان شرتي صاحب خريته حضر عن رجالبيت رعسرين وأي أيه سياسة هان سكسور كذا هي دولة الشينها أو هذا عن أجن هاي إني سومالي أرنتاس أي شركة مركز سوتش كذي رجالبيتكو أي وغبحين إن إنسان وح شرعي أهين بوينتي كصومالية وحلوجوها ينكر وحوي صومالية ودحدة إذا دبعت كشرتو دولة صومالية دولة فدرال كصومالية ودحدة إذا دبعت كشرتو أما إذا ما إذا دبعت كشرتو وأي هوبكي ل أي هلين أي دبده وبحياة تاس أي لوجوها ينكر اللوجو ما هينكروا أرين كلا أو لوجو رتاجناك دوان ايالا فيليا ان ايسير رسمية باريتان كودة او بلابان حبناك سعودة قولها امان كي قرامدة مدوبة اسلامر كان اه قبورة قيمين كو سماين ايسا اسكو قدبين تهوب كشارعي دررد كواسو دولة فدرال كالاحا جون دونا سيدي اللوغو قنقاري لها ارماها اللف دبرت او احيرات دهوبك سارن صومالي اي هادة سببتي كلا اركت دوانان تسو كلا ديحق الشي حلوفادة مرايكنكا شينها اي روشكا او اسكودين عاكواس او كوكا العراكتو دوانا دي هابكا عنا قبطين تان او لسور روغي سانت كي كون يساقال بغول ساقاشان يالا بادي اي كوسي جيري كرتوه الى شان اي طبانكا نوفمبر لباكن لباتان يالا با عولين دعا دسي بي مغدشة.